kusoo dhawaada arday maadadeeni sugaanta iyo casharka caawa maanta aan qaadanayno oo ah humaagaynta ama afka muldahan. Ciwaanka casharkeenu wuxuu ka kooban yahay laba eray, af iyo muldahan. Waa isku eray lakabeed, mid waliba macno gaara leeyahay. Af marka la leeyahay waxaa la yidhaahdaa dhowr siyaabood oo kala duwan baa loo qeexaa. Afku waa dhawaaq kasta oo macno sameeya dhigaale loo bedeli karo. Mar kale waxaa la yidhaahdaa afku waa waxa aadamuhu isku fahmaan ama isku gartaan. Mar kale waxaa la yidhaahdaa afku waa qalabka aadamuhu ku fikiro. Qof walibana inta uu ereyo haysto ay maskaxdiisa ereyo ku jiraan unbuu fikiri karaa. Tusaale ahaan, qofka 100 erey yaqaanaa sida ay 100 kale erey isugu xidhmaan ayuunbuu u fikiri karaa, halka qofka 1000 erey yaqaanaa uu ka fikir badan yahay kaa 100 erey yaqaanoo 1000 erey intahaba ay isugu xidhmi karaan in leeg uu fikiri karo. Waana sababta loo buuriyo wax akhriska badan ee loo yidhaahdo qofku qofku ka akhris badan yahay, wuu ka garaad badan yahay ama wuu ka fikir badan yahay. Maldahaad, ereyga maldahaad dhowr macno leeyahay. Waxaa la macneeyay intan oo erey: saysaabid, sugurdubid, saamadadid, oo la macno aqarin. Marka ciwaankeenu waa afka maldahan. Haddii aynu nidhi afku waa waxa la isku garto, ay maahmaahi tiraahda dadku afku isku gartaa, xayawaankuna urtay isku gartaan, waa maxay sababta loo maldahaya? In hadalka tixda ama tiraabta la maldaho laba fariimo, laba ujeedaa looga dan leeyahay. Waa iyada oo la doonayo afshaxanimo iyo qurxin uu halabuurku tixdiisa u adeegsado si ay dhagaha maqlaya iyo dhaayaha akhriyaya labadaba soo jiidasho iyo xiisegelin ugu samayso. Tusaale ahaan, hal abuur baa tix buu rabaa inuu tiriyo oo uu gabadh ku ammaano. Tixdiisa kuma bilaabayo uun gabadha iyo sifaheeda iyo muuqeeda, wuxuu ka horreysiinayaa inuu gabadhii wax kala barbar dhigo. Tusaale ahaan, sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen oo goone laamaha ay midiba geesteed hoobaan iskaadhi iyo guntin midhaa leedahay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray oo godan barwaaqaa durduraan gurayn iyo gacan wabi ku yaallo aan gu iyo jiilaan midab guurin baato, gabadh yahay kalgacal baad goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa wax si aanan garanayn eeguna ducaashaqe halka aadi gaadhsan. Tixdii ahayd in uu gabadha ammaano waxa uu soo mariyey geed xiisale soo jiidashadiisu indhaha ku doogsanayaan aan laga xiise goynayn. Mar labaad, tixda waxaa loo maldahaa iyada oo la rabo ujeedada iyo fariinta ay xambaarsan tahay cidda loola jeeday ay ku socoto mooye inaanay cid waliba si fiican u fahmin, laakiin qofka ay fariinta iyo tixdaasi ku socota uni uu garan karo. Labadaa habbaa tixda loo maldahaa, oo tiraabna waa lagu maldahaa, tixna waa lagu maldahaa. Waxaana tusaale inuugu filan sheekadii raaga ugaas marka uu qur-aanka kasoo baranayay deegaankooda ka durugsanayo aabihii. Markii uu raagi oo ardaya aabihiinima ka waraystay ku yidhaahdeen, reerkiini baan u soconaaya, maxaad fariin noo faraysaa? Raagoo yaroo arday baa ku yidhaahbahay, waxaa ku tidhaahdaa bishu waa 30 balayguna waxaad ku tidhaahdaan aabahay, aabo xaaladeedii iyo caafimaadkaygu waa fiican yahay, balse 5 wasalaadood weyse keliyaa ku tukadaa. Nimankii fariintii ugaas marfaa faarax bay u keeneen, ujeedadu se ma ahayn 5 salaadood weyse keliyaa ku tukadaa, waxay ahayd aabo 3 waqti hal mar baa wax cunaa. Mar rabo raagi aabihii mooye cid kale inay baahidiisa ogaato. Ugaas warfaa faarax niman halku inuu wax ku baranayay ku socda ayuu ugu sii dhiibay 3 wasladood oo sargafa iyo uba subaga. Deedna wuxuu ku yidhi inankaygii waxaa ku tidhaahdaa reerkiini waa nabad qabay, dhibaatana ma jirin, bishu waa 30 balayguna waa buuxaa. Nimankii marka ay raageyntaanay gaadhina dhexda ku socdeen, maslahadoodii baa ka dhammaatay, cuntana ay damaaciyeysa ay ka ahayd ba waxbay ka cuneen.
hadhow markay saaxiibadii alaabtii loogu dhiibay raagi u geeyeenna marka uu ka tirsaday wuxuu ku yidhi aabbahay muxuu idin soo yidhi aabbahaa wuxuu ku yidhi reerkiinu waa 27 bishu waa 30 balliguna waa buuxaa deedna wuxuu yidhi aabbahay wuxuu idin soo dhiibay waxbaa ka dhiman nimankii markii ay naxeen cid u sheegtay oo kasoo horreysayn iyagoon garanayn ayay yidhaahdeen raago na astur annagaa wixii lagu soo dhiibay tirada ahayna lagu kaa soo dhiibay wax ka cunnay laakiin sidaad ku garatay raaga wuxuu yidhi aabbahay fariintiinu soo faray ahayd bishu waa 30 balliguna wuu buuxaa ayaa ii sheegaysa ubadaasina uu subag baa ka buuxa hilibka halkaa ku jiraana waa 30 tiradiisu macnaha waxaan u jeednaa maldahaaddu waa laba hab waa hadalka loo maldahaamo hawraarta iyadoo wax lagu ammaanayo afshaxanimo iyo qurxin ay tahay iyo iyadoo la rabo dulucda ujeeddee tixda ama tiraabtu ay xambaarsan tahay inaanay cid waliba si fudud u garan afka maldahani wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood 11 qaybood afka maldahani ka kooban yahay duurxul sarbeeb dayro lagaado quusin xus jees jees haddaa la kuruya buunbuurin qofayn iyo silab sugan waxaan u geli doonaa qaybta koobaad ee afka maldahan oo ah duurxul sida buuggiina ku qoran manhajka dugsiyada sare fasalka 4aad bejka 87 cawaanka idinku soo horreeya afka maldahani waa duurxul inta aynaan u gelin duurxulka iyo qaybihiisa bal horta ciwaanku wuxuu ka kooban yahay laba eray kuwa noocanana waxaa loo yaqaanaa eray lakabeed labadan eray mid waliba macno gaar u leh erayga duur laba macno u yeeshaa mar waa nooc dhirta ka mid ah marna wuxuu la macno yahay xulid iyo doorasho marna waa dhexmarid iyo dhexqaadid erayga xul baa erayga duur mar waa kayn marna haddii alla kurmay waa nooc dhirta ka mid a ereygani mar waa doorasho marna waa dhexmarid duur xulka waxaa lagu qeexaa duur xulku waa tix ama tiraab sidii tooska ahayd ee ay u socotay aan ahayn hadalkii ama hawraartii wax kale la sii marinayo eray bixinteedu halkay ka timid waxa weeye qofku markuu duurka ama kaynta marayo socodkiisu mid toosa ma ahee koluu laan ka gabado koluu geed ka baydho iyo koluu wax kale kasoo waabtaba socodkiisa waxbaa ka hor yimaada qofka marka tix ama tiraab lagula hadlayo duur xul weeye la leeyahay iyadoo nin lala hadlayo ayaan hadalkii isaga toos loo odhanayni ama geed baa la sii marinayaa ama geel baa la sii marinayaa ama gamaan baa la sii marinayaa tixaa duur xulka ah iyadoo gabadh laga hadlayo ayaa meesheedii lasoo gelinayaa geeyu tix buu nin tirinayaa deedna wuxuu leeyahay gacalkeed ha weydiiyey haddii hee geeyi kaa hibido oo haayir nooliba yaqaan heelka ay mirato heesaha inaad kala baxdaasow hal garam ah nin kalaa gabay tirinaya haween wax ka sheegayuu geel u soo marinaya geelaan dhaqaalaynayee dhoobirka u qaatay dhankii uu u foofaba geelaan dabadhu yaalayay xalay dhibaatay geelaba hashii ugu dhag roonayday haddii uu libaaxigala dhaco kama dhig taageene dhurwaabaa calfaday qaalintii dhiilka loo bulay nin baa gabadh tix ku dhaliilaya dhaliisha xaaskiisa inay cid wali ogaato ma rabo adeerkeed buu la shaxayaa gabadhiisa deedna gabay buu u tirinayaa uu gabadha ku leeyahay gabadhii sanadkii dhaweed aa la siiseen ee aan idinkagasoo geed fadhiistay gabadh sidaan doonayay noqoto maya sidaan doonayay noqon weyni weeye wuxuu yidhi gamaankiinan badan faytinow faytin waa gabadha adeerkeed gamaankiinan badan faytinow gobolbo waa cayne qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane gabax lagu shakaaliyo sangii gaabi orodkiiye gacanlima haddaa naga rabtaan go-aha noo doorsha haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo gudub faytin oo gabadha adeer waxa uu jawaabay isla duurxulka duurxulkiisii buu ku jawaabay hal hadal gara ayay saahidoo gobi la yeedhaay ninka gabayga hore tiriyay saahid qamaar cali buu hadal gara ayay saahidoo gobi la yeedhaay ninka maa yaqaanaa dhal uu kaasa bixiyaay
waa laba iyo dayrjir aan fuulankeed gelin hadduu nadigu kuba neefka yari wuu jira geliraahe maxaad nagu galaysaa haddaad fuulmo garan weydi oo maadaama farda ay ahaayeen waxaa laysugu holcelinayay faraska waxa ugu wanaagsana loo haystaa waa orod iyo deedan iyo ma aragtay halka loo fuulay inuu si fiican ku gaadhsiiyo nin baa gabadhiisa wax ka sheegaya geed buu ku tilmaamay inta geeda geedu waa qisba ugu guduud roone hadday gaajo xooluhu qabaan goosan ma hayaane galka sirow raadcada markii laysku soo gaadhay neef yahoo guduudani midkii gaabiyaa tahay iskuunkuunki xamarow maxaa gegida kara duur xulku waa tix ama tiraab maldahan oo qofka wax laga sheegayo aan si toosa loogu odhanin duur xul waxaan ku xogsiinaynaa dayro oo loo yaqaano yamxeero labadan eray sidooda marka loo fasiro mar waa isku macno marna waxaan badnayn bay macno ahaan ku kala duwanyihin waxaa waa laga dayriyey dhankiisa liidataa la tilmaamay qofka waa la dayriyey waa qof xuno waa la fogeeyey yamxeero marka laga hadlayo waa wax badanoo yaraan lagu tilmaamayo inta badanna bakhaylka adeegsada baa la yidhaha yamxeeradoo isagoo wax badan haysta ayuu yidhaha waxba gacanta iguma jiraan ereyga yamxeerin wuxuu la macnayay tashiil waxaa waa la yareeyey waa la yamxeeriyey kana waa waxa dhanka liidata laga istaagayo macnaheedu inta ugu badan dayrada waa calaacal taxaha dayrada ah calaacal bay kusoo nin baa naftiisa ka calaalaya wuxuu leeyay adduunyada waan ku soo ambadee halkii lay abuuray maan iman nin kalaa calaacalaya wuxuu leeyay salaadaha sunniya faralkii waa sahweeyahay surinkan maraayaba dhulkan samay ka jeexdaay subciskii qur-aanka iyo dikriga seegi waayaday dayro waa calaacal cabdi oo wadeeciya adduun way ka bixi waaye walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheer tixda ugu badan ee dayro la yidhi waa tix calaacala halkan marka wax sidii ay ahaayeen si ka yar loo tilmaamayo waxay lid ku tahay afmaldaha la yidhaha buunbuuninta nin baa islaan habeenno soo dhaxay cid la soo kulmin habeenadaaba qadoodi ahaabaa reerkii u horreeyay kusoo baxay oo islaan waayeelihii joogtay ayuu damcay inuu baahidiisii u sheegto cuntola-aantiisii wuxuu yidhi cidlaan joogay xalayo maantana cid maan arag caano lagu qaboobiyo cunto kolo kolay tahay maa saarin carabko cunahayga may marino calooshayda meki macnaha waa imarti geliya waxaan cunaya waxaan habaysi islaantii iyadoo yamxeerinaysa waxay haysatay wax la-aan ku tilmaamaysay tidi waa tay gooma noqotaa oo guga la waayaa amba maanka siimano maan goosan hiligo waxma saarin gawsaha waan soo ururinaynaa dayro iyo yamxeero mar waa wax badan oo yaraan lagu tilmaamayo marna waa calaacal luxuskii adduunyadu waa laas kulaaya libaan male adduuno looxiyo khadkiisuba marbay kala lumaanoo weli laanba lagu qori tix kastoo calaacala intaa afmaldahe ku jira waa dayra waayo ama waayaha ku adag buu ka dayrinaya ama xaaladdu qofkani ku jiru ka dayrinaya waxaa ka mid ah afka maldahan shareere kanta xiddiisa waxaynu ku soo sheegnay dayro waa wax badan oo yaraan lagu tilmaamayo ama wax dhinaciisa dadban la istaagayo ama la liidayo hoos loo dhigayo shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee isu eekaysiinta laba humaag ama laba shay baa la yidhahda waxay isu dhowaan doonaan afmaldah eekeeya la yidhaaha oo aan isagana ku xigsiin doono marka la qeexayo waxa yaha shareeruhu
waa heerka ugu sarreeya ee laba wax laysugu ekaysiiyo. Tusaale ahaan, labada weerood haddaan idhaahdo caashe waxay u socotaa sida hooyadeed, afmaldaha ku jira waa eekeeye, waxaana lagu garanayaa ereyga sida. Haddaanse idhaa caashe waa hooyadeed oo halkan taagan, afmaldaha ku jira la adeegsaday waa shareere, waayo xagga afmaldaha eekeeyaha la yidhaah labada waxay laysku ekaysiinayaa saan xagga dambe ugu tegi doono meelna way iskagayiin, inta kale way ku kala duwanyihin. Laakiin shareeraha labada waxay laysu ekaysiinayaa meela laguma kala sugi karo. Caashi waa hooyadeed oo halkan taagan, hebel waa birtii calanka. Tusaalayaasha tixda waxaa ka mid a shareeraha sheega mar waxaa soo gala ereyga waa oo tilmaama inay waxaasi heerkii ugu sarreeyay iskugu egyihiin, marna ereyga waa kuma jira. Labada wax ujeedadoodii waxaa ka maqan halkay iskaga ekaayeen iyo meesha iskaga ekaayeen. Arday yahay cilmigu waa iftiin, aadamaa hagi wuxuu isku shareeray halabuurku cilmigii iyo iftiinkii. Qalab ekeeyo isu ekeysiina kuma jiree, wuu isku shareeray. Arday yahay cilmigu waa iftiin, aadamaa haga marna waa awood aad filkaa kaga adkaataa. Shareeraha waxaa ka mid a xaaji aadan afqalooc oo macalinka tilmaamaya wuxuu yidhi waa kuu afkaad ku hadasho iyo odhaahda liisaane, waa ubaxa kii korinaye aaminka ahaaye, waa kii aqoontiiyo cilmiga kuugu aabba ahay. Shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee laba wax la isugu ekeysiiyo. Shareere ereyga waa aanu ku jirin baa jira. Tusaale raga ugaas geeluba ugaasoy kolku ayda miranaayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamuse waysu ololaaye, haddii aaninaadeeroy ku uli isuma urugootin. Inuu shareere yahay ereygii waayo caddayn lahaa waa ka maqanyay, laakiin wuxuu isku shareerayaa sida geelu marka uu hashiyo nirigteedu iswaayaan, ce iyo yeedh isugu daydayaan, inuu isaguna gabadha mar walba u raadiyo. Labadii dareen buu isku shareeraya. Shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee laba humaag laysugu ekeysiiyo. Aan ku xigsiiyo ekeeye ekeeyaha iyo shareeraha sida labadan tusaale halkan ku qoran kala sheegayaan, dhan waa iskaga mid oo xagga wax laysaga ekeysiinta waa isku mid, qaabka wax laysugu ekeysiinayana way ku kala duwan yihiin. Ekeeyuhu marka la qeexayo waxaa ekeeyuhu waa isbarbardhigga ama isu ekeysiinta laba humaag ama laba muuqaal, laba meelood ama laba shay. Marka haddaba ekeeye la isticmaalayo, waxaa muhiima in ay tixda ama tiraabta hadalka ama hawraarta ay ku jiraan ereyo loo yaqaano qalab, oo ah ereyo isugu wada macnaa laakiin kala ereyaa, sida la moodo oo kale, nooca, tabta, caynka, gedda, qaabka. Intaasoo erey waxaa la yidhaahdaa ekeeyaha iyo qalabkiisa.
ee keeyuhu wuxuu leeyahay afar qodob oo la yidhaahdo u eeke, loo eeke, qaabka isu ekaanshiyaha iyo qalabka isu ekaysiinta. Hadda haddaan afartaa qodob aan sheegnay intan ku salayno, caashi waxay u socotaa sida hooyadeed. Haddaynu dhahno ku kala muujiya u eeke, loo eeke, qaab iyo qalab, qaabka la isaga ekaanshaha iyo qalabka isu ekaysiinta, waxaan odhannaa caashi waa u eke. Haddaba fiirso, socodku waa qaabkii la isaga ekaa, hooyo waa loo eke, siduna waa qalabkii isu ekaysiinta. Shareeraha waxaa nidhi waxbuu isu ekaysiiyaa, laakiin heerka ugu xeesha dheer buu isu ekaysiiyaa. Eekeeyuhu laakiin labada waxaa la isku ekaysiinayaa meelna waa iskaga mid, meelna way ku kala duwan yihiin. Qeexidiisuna haddaan ku celinno shareeraha, eekeeye waa marka la isbarbar dhigayo ama la isu ekaysiinayo laba muuqaal, laba meelood, laba shay ama laba qof. Tusaale ahaan, caashi waxay u socotaa sida hooyadeed. Caashi markay socoto waxaa la moodaa hooyadeed. Caashi waxay u socotaa gadi hooyadeed. Caashi waxay u socotaa qaabka hooyadeed. Caashi waxay u socotaa nooca hooyadeed. Erayadan unbaa isbedbedelaya. Caashi markay socoto waxaa la moodaa hooyadeed. Erayadan baa deedna loo, haddii erayada laga waayo tixda ama tinaabta, waxaasi ma aha eekeeye afmalda halkaa ku jira. Tusaalayaasha waxaa ugu badan sida tixdan ku bilownay iba furkay noo ahayd casharkeena ahayd, sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen oo goonin laamaha ay midiba geesteed hoobaan iskaadhiya guntin midho aleeda. Gabadhii iyo geedkiiba muuqaalka iyo bilicdii iyo quruxda isaga ekaysiinaya, sidaa tahay gamaan farasanga geesi daaqsaday oo hara garduur miray soddon bil iyo gowdi, sidii cirku horay meel cusub loo cadceedi u soo baxdaa tahay, sidii yeyda hawd hurdada ma lado ilbaan ka hurdaa habeenkii, gugooda ay geeduhoo baxay galgalima xareedoo galacloo garaaryalabaad gadoodii tahoon lagaa garan. Waxay muujinayaan tudcyadaasi afmaldaha ku jira inuu yahay eekeeye. Intaasi hadday tixda ama tiraabta soo gasho, waxaa soo galay ama la adeegsaday afmaldihii eekeeyaha ahaa. Ceel buur ku yaal baad caynadiisa leedahay. Waxaa jira eekeeye ay kuwani ka maqan yihiin, kuwaana waxaa loo yaqaanaa eekeeye su-aaleed. Tusaale ahaan, nin baa faraskiisii u ammaanayaa, faraskiisa waxbuu barbar dhigayaa, qaab su-aaleed buu u barbar dhigayaa. Waxaa iyo faraskiisu inay isku mid yihiin isagoo sheegaya ayuu haddana leeyahay, ma sidaasaa? Tusaale ahaan wuxuu yidhi, almiskoodiyadeed iyo gelihii harawaad iyo kurays beelaha yaalla galabbu isu maraaye ma daruur gudgudaa. Haddaba fiirso, almiskoodiyadeed iyo waa buurta u dhaxaysa Hargeysa Berbera, almiskoodiyadeed iyo gelihii harawaad iyo waa ceel waqooyi ku yaalla kurays beelaha yaalla galabbu isu maraaye, faraskaygu galab keliyu intaasoo masaafaa isu maraaye ma daruur gudgudaa. Roobka gudgudaha la yidhaaho xawaare ku socda meeshuu ku daana biyo dhiga. Ujeedada uu jeedaa waa isku mid, laakiin kaa waxaa la yidhaha eekeeye su-aaleed, qalabkii eekeeyuhuna kuma jiro. Sayidkaa faras uu leeyahay amaani wuxuu leeyahay, diraacaha wacdigoodana wanan baan u qalaayo, walanqaan u jaraaye ma wadaad martiyaa. Faraskayga markay diraacda tahay intaan wanan u qalo ayaan baridoo isboonka iyo wanka baridiisa iyo subagiisa waraabiyaa, ma sidii wadaad oo kalaan faraskayga u xurmeeya. Waa su-aal, laakiin uu isbarbar dhigayaa siduu wadaadka u qiimeeyo si leeg inuu faraskiisa ugu cadgooyo. Hees baa waxay tidhaahdaa, ma waagoo dhalaalay baa ma dhibic seer ma weydaa, ma dhallaan la jecelyaa ma xalay ubax dhasho, dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaal.
waa eekeeya su-aaleedba kaasoo kale la yidhahda kuma jiro qalabkii noocan ahaa laakiin su-aashaasaa muujinaysa in labadii wax laysku eekeysiinayo marka kuwa ereyadani soo galana waa eekeeyihii tooska ahaa oo haddii lagu yidhaha inta lagu soo qoro sheeg nooca afmaldaha tixdan la adeegsaday oo ereyadani ay ku jiraan wuxuunbaad leedahay waxaa ku jira qalabkii eekeeyaha dabadeedna intan ereygii ka mid ahaa la adeegsada unbaad calaamadinaysa ama sheegaysa laakiin hadday su-aashaasi soo gasho jawaabtaadu waxay noqonaysaa waa eekeeya su-aaleed waxaan ku xigsiinayaa silan sugan ardaye ciwaanku waa nuxurka casharka baa la yidhahdaa silan sugan ciwaankeenu wuxuu ka kooban yahay laba magac oo mid weliba gaarkiisa isu taagi karo naxw ahaana magacyada sidana waxaa loo yaqaanaa magac lakabeed oo dabarkan baa kuu sheegaya casharkeenna maanta afmaldahee silan sugan marka la leeyahy silan suganta marka ereygan waa wax silan waa wax qariban waa wax qaldan waa wax aan habboonayn ereyga sugan waa wax quman waa wax habboon waa wax la hubo tusaalahaan ninkaa hebel waa nin silan wanaag laguma sheegayo warka ayaa keenay hebel warka hebel wuu sugan yahay macnaha waa wax lagu qanci karo silan suganta marka la qeexaya waxaa la yidhahdaa waa laba erey oo ujeeda ahaan iska soo horjeeda hal meel la ku wada jira mar kale waxaa loo qeexaa ama lagu qeexaa silan sugantu waa ereyo markaad dhan ka eegta qaldan markaad dhanka kale ka eegtana quman oo saxan tusaale ahaan laba erey oo iska soo horjeeda hal meel laysugu keenaya macaan iyo qadhaadh meel ku wada jira qabow iyo kulayl meel ku wada jira udgoon iyo qadhmuun meel ku wada jira habeen iyo maalin hal mar la kulmiyey waa laba waxoo iska soo horjeeda oo haddana hal meel ku wada jira tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah waxaan ahay nin araggaaga naceb aadna kuu jecele qiyaas waxaan ahay nin araggaaga naceb aadna kuu jecel dadkoo dhaxan qaboo dhada qoysay baan aan u dhididaya laba erey oo iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira u fiirso cabdow been ma sheegtide runta barashadeedii belakaa hor joogtaa mana tihid bakhaylkii beesad quuri waaye waxaad bixin lahayd baad adigii u baahatay waa deeqsinimo iyo bakhaylnimo meel ku wada jira iyo beenaalo iyo rusheeg meel ku wada jira dhowdan gabagiisa waxaa ku jirtay anoo lag iyo darab quudanoo subagna leefaynin nin ladaad iyo qabataan ahoo la qayahaysa laqwi iyo xumaan kuma hadloo been ma laasima eh runna waaban kala leexan iyo qowlillaahi gabaygii qaasim dacartuba marbay malab dhashaa aad muudsataa dhabaqe waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode midi waa martida soora iyo maata daadihise midna waa midiyo xiiraya iyo mur iyo deebaaqe waa laba wuxuu iska soo horjeeda haddana hal qof kula leeyahy mar baan ahay muddeen camalsan oon maagista aqoon nin mu-adeecohoo dhaganugulo wax iloo sheegaba qaata mar baan ahay muddeen camalsan oon maagista aqoon daandaansiga iyo cidoronshada marna macaan gaglaayaanahoo miigan baana silan sugantu waa laba erey oo iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira hal erey baa inta badan lagu gartaa markale waxaa lahaa silan sugantu waa wax markaad dhan ka eegto silan oo qaldan haddana markaad dhan ka eegto saxan